ar kamida urada arimaha bulshada gobolka Togdheer maalmihii u dambeeyay wacyigelin ka waday magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer taas oo lagu hortagay xanuunka samarka ku aad dunida ee COVID-19 iyo saaka ururka seen oo kamida urada ka dhisan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo kaashanaya maamulka dawladda oo sii degmada Burco iyo waxa wacyigelin ka fuliyay xaafada Samiriye maana dureedka magaalada Burco taas oo lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan xaafadani xanuunka coronavirus xuna kamida ururka seen iyo sidoo kale to agaasimaha qorsheynta dawladda oo soo maalmi u dambeeyay ka dhex muuqday wacyigelinta arrimaha bulshada ee lagu wacyigelinayo xanuunka COVID-19 halkaas ay kala hadlay bulshada ku dhaqan xaafadani uguna baaqay bulshada ku dhaqan xaafadan inay qaataan ama wiirta iyo sidoo kale talooyinka loo soo jeedinayo maanta anagoo ku sugan kaamka Samiriye Iimaan oo ah dalada Sayna iyo dawladda hoose iska kaashaday in ay wacyigelin ku sameeyaan wacyigelintaas oo ah ka hortaga cudurka corona ilaahay inagu ma keenay oo aynu xaafadaha iyo magaalada kaamkeeda ku wacyigelinayno maanta waxaan joognaa kaamka ee Samiriye Iimaan iyo kaam Barwaaqo aan si mari doono marka waxaan rajaynaynaa in bulshada wacyigelin u sameeyno bulshadana waxaan u soo jeedinaynaa talooyinka aanu bixinayno in ay nala qaataan waxaanan u mahadnaqaynaa dawladda hoose oo dhalinyarada gobolka Togdheer ururadooda midaysan ugu u ka caawisay in wacyigelinta ay sameeyso maanta waxaa si wada jira u fulinaya sida idin muuqata dalada Sayna iyo dawladda hoose ee halkan joognaana waxa weeye IDB-ga Samiriye Iimaan ee runtii bulshada waxaanu leenahay xanuunkii kulli dawayn dareemi karnaa oo saameyntu leeyahay adduunkii oo dhan buu kaga qeylisiyay idinkoo istajinaya idinkoo xaaladiina aan xaalad abuur iyo iskeelinaynin diiqad inaad si kasto aad uga digtoonaan karaysaan uga digtoonaataan sida Soomaaliland caafimaad qabta inuu helo waa inay awaamiirta arrimaha bulshada dhalinyarta ka socota iyo dowladda hoose iskaashanaysa aynoo qabanayaan aynu weelayno si loogu talagalay inaynu insha allah u qaadano ururka Sayna iyo dowladda hoose iskaashanaya oo halkaa ka fulinaya wacyigelin caafimaad una fidinaya dadkooda xanuunkaasi wuxuu ku faafay oo kale si la sheegay isimatenka isalaanka iyo sidoo kale qof oo kale markaas waa sababta loo yiri qof walba gurigiisa joogo waxaan u soo jeedinayaa bulshada inay asbaabaha la farayo xanuunka loo baahan yahay laga hortago inay qaataan maalmahan dambe waxaan arkaynaa in xitaa gobolka xanuunkii lagu sheegay marka wacyigelinta inaan qaadano waa muhiim dhakhaatiirta talooyinka inaan qaadano xagga ilaahayna aynu laabano ilaahayna damilaaf weydisano shaqaynayna xaafadda ilaahda Samiriye Iimaan iyo kaamamka kale ee hoos yimaada qofku samayn karo oo kale inuu qofka markuu u yimaado uu masaafo jirta talaabo ilaa laba talaabo uu u jirsan karo si aanu markuu qofku hadlayo ama qufacayo ama hindisayo waxyaabaha particles ee reer afkiisa ka soo baxaya aanay qofka u gaarin iyaguna dhankooda waxa halkaasii soo dhaweeyay qaar ka mid ah dadweynaha xaafadani talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo waxaan ummada islaamka meel kasta ay joogaan aan halkan ugu marinayaa horta ilaahay iyo alla kacabsigooda inay badiyaan in ummada islaamka meel kasta ay joogaan ay ducaystaan ururka Sayna waxay muxuu ahaayey maanta kuwaasoo maalmahanba ku hawlanaa inay wacyigelin u sameeyaan oo ay wacyigeliyaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada u diyaara inay wax kasta u qabtaan dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadoodaba si ay muxuu ahaayey ay aynu u helno bulsho caafimaad qabta tacaala bulshada aan ku wacyigelinayo kulli wacyigelinta oo ka waraaqahooda qoran qofkii Soomaali de garanaya Soomaali ku akhrisanaya qofkii kalena waa loo akhriyaa tii bulshadana wax weeyaan u dhiyaanay ka dhiga Nuux Maxamed Cabdi Badcast 24 TV Bro.